ka u arka marinka qure maanta u furan inuu ka yahay wax yaab leh oo marnaba aanan fahmaynin oo galabtadan aanu ka wada hadlaynin war Puntland baa nagu duulimaada Puntland baa siyaasad ahaan military ahaan dhaqaale ahaan nagu duulimaada warada riyaal oo nala garto gacanna siiya riyaal liha leeyahay war hadda marna waxa la oranayaa nimankan mar rumaysanayno waa harti waa daarood war bal hartiga iyo daaroodku haba ii dambeeyay war salkaba dhulka dhigi karimayn war maamulka buuhood le maamul naga dul dhisaya ee ciidamo la sheegayo hadda kuwa horo dhowr boqolihiina joogeen kuwa dhowr boqol oo hor lana la qorayo waxay ugu maqalaa wadaad reer xamara gabiil cadaasa yaa lo'di awaagi hore guryaha lagu xidhan jiray kuwa qaladi ku dhacday yaa yimi oo saciibay markii hore maaleen islaantii baati warnimo ku saciinay bay maalayaan ana ii kaad ana jab lama ganbu yiri ila suuq jab ana lama ganay war saciif furte ana jab lama ganay kaadi war hooy wallahi aanan aaminaynin Somaliland iyo Isaaq haddayn Puntland maanta rabta dhulka iyaga inay garowe khasab magaalo madaxdooda yidhaan 30 km baanu xuduudka Somaliland soo galeyna war hadaydan taa wax nagala qaban hadda waa kuwa annaka nagu riyaalihii allee war kuwa hadna lahaydeen meeshaas ay u socdaan war marka qaar koodan haysay warar meedan afba ku wada hadlayeen qolyahan